gaartay of course ani laftigeyga anoo villa gang ba eeda isoo gaartay inay habar gidir dhawaaqaysanayo oo la kuusay oo debdemiska iyo seybiyaano ilaa shiir kore la rabay in xoog looga saaro halka abgaal weli guryihii ay degan yihiin. Xabar gidirta xaaladdu way ku xun tahay, waanu ognahay garaadka arrinkaas way gaartay. Garaadka wuxuu yidhi way casuumeen, Nairobi ay ku casuumeen garaadka. Meesha uu ka hadlayo niman habar gidira, odayaal habar gidira la jooga, niman habar gidira casuumay garaadka. Waxay dhaheen arrinta meesha bay ka sheegayaanba, waxay ku dhaheen garaad nimcaano hadalku garaad ka dhahay sheeg, bas hadalku garaad ka dhahay sheeg. May war sheegaya ningeyga Soomaalida maaragtay maanta dee colaad iyo nabad intaba maarat fahanka haysta maadaama oo tahay garaad inaad arintaas duub dhaqan oo la yaqaana baa tahay. Waxaa laga rabaa bay yidhahdeen inaad arintaas soo farageliso oo nabadda ka shaqeyso magaalada Muqdisho. Hadalka markuu dhahay garaadka hadal buu ka jeediyay, hadalkii uu ka jeediyay baa saameyn yeeshay. Meeshuu ka jeedin waa meel guri habar geyro, intaa niman la degeen SSC oo fiqishinaya xitaa ku jiray. Laakiin dhibaatada meesha taalla yuu nimanka waa laga khaldan yahay anigu aaminsanahay, maxaa yeelay Muuse Suudi baa wuxuuba degan yahay guri dowlad. Madaxweynuhu marka inuu u adeegsado shaar dowlad shaca meel iska degan oo 30 sano deganaa ka baxa inuu dhaho waa khalad. Anu arrintaas khalad baan u arkaa in guryaha shacabka loo dhaafan anigu aaminsanahay runtii, because Soomaaliya waa kala u guurtay, waa la isdagaalay, de guryaha dad baa degay, kuwii laga soo celiyay waa laga soo celiyay oo sharciga haystay. De kuwan iska degana awal ba guryahan oo dhan dowlad baa lahayd, iska deganaada maxaa loo dhibaya? Anu waxaan aaminsanahay Xuseen ahaan Xasan Sheikh iyo dowladdu inay khaldan tahay banaar, shacabka la iska dhaaf guryaha iska deganaya. Maxaa dhaliyay dagaalka marka labada beelada daaro? Anagu fiirin third world country baa nahay, may third world country baa banaayba in heerka maana gaarin. Ma anu hadalka ka hadli maayo, ujeedadu waxay tahay waa caadi hadalka garaadka iyo hawiya dhexdeeda waa gooni iyagu hadalaha ka dhahaan. Waa maxay riisanka keenaya colaadda labada beelood ee daaroodka maanta inay macal gabadhihii lacaayo sharafta badnaa ee daarood Ismaaciil heerka ha uu gaadho? Maxaa sababi kara? Hawiye waan garanay waa caadi, oo habar gidir iyo dee iyo abgaal waa laba beelood oo geyga Soomaalida maarata meelaha ugu waaweyn. Khilaaf waa dhex mari karaa, khilaaf waa dhex mari karaa, hadalna waa laga odhan karaa. Laakiin ogaadeen iyo dhibaato inay gabdhaha iska caayaan maxaa keeni kara? May waa qaadanay, mid baan cadeynaya. Laakiin fiiri, horta ninka garaad jaamac waa ninka ugu saameyn badan beesha daarood gala dagaalka. De in loo waco arrinta ka hadlo uu yiraahdo niyow erga isoo gaartay xaq ma u leeyahay, laakiin in dumar la cayo waxyaalahaas anu waxaan u arkaa dhaqan xumo. Arrinta halkaa maba taagneynba. Kelmadaasaan lay adaa qaadanaya waxaa keenay arrinkaas. Horta falanqada baa waxaa soo furtay ninkii Najiib Gaadsan ahaa, garaadka buu sawirkiisa soo saartay, garaadkii buu aada u caayay. Waxaan maqlay oo warku igu soo gaaray, gabdhacayguna halkaasu ka bilowday, oo isaga iyo ninkii Miyi Cabdi ahaa baa meesha isku caayay. Laakiinse arrinkaas waadeenku ayagoo abgaal u hiilinaya in ay lulbahanta caayaan. Horta islaantii lihi jiray isku hooyaan ahayn in baha qandhicilay ogaadeenow walaalihiin ma waxaad ka doorateen abgaal? Waa su-aasha meesha taalla weyaan, maadaama isku hooyo ahaydeen nimanka isku. Insha allahu tacaala saa noo sheegta dhinaca kale aan u dhigay baha Faadumo Timacad, maadaama isku hooyo ahaydeen. Maamada Darwiish Hawd baa sameeyey hooyadiin miyaad ilowdeen ma ra-iisul wasaare xamsi iyo kursiga inay ilowsiiyo hooyadiin? Waayaa muud gala, marka muud gala la calaa waa isku wada darsanayn ayaga. Meeshaan rabay Roma igu da'a weeye nimcaan hadalkiisa maxaa dhex geliyay asagu, xitaa sheekadii oo laga sii tagayo wuu soo celinayaa, because inay taagnaato asaga qorshihiisa weeye gaarka ah. Nimayow, arrintan gabdhacayga iyo waxaan keenay maanta waxaa qol soo furtay Najiib qol markuu soo furtay muuna falanqaynaynina wuu caayayay garaadka, garaad jaamac, garaad Cali wuu aflagaadaynayay. Aniga nio ma aqaano, eedabdarada ma aqaano. Ninkaasi waa soo furtay isagoo caayaya Miyi Cabdi baa usoo fuulay. Miyi Cabdi markuu usoo fuulay bau weliba Miyi Cabdi ku yiri garaad soo dhowow, inaad qolka daawanayseen baa laga yaabaa. War garaadkaaga wase ninkan miyuu ku wasay? Maxaa ku haysataa garaadka?
ورماهن نيو دي عادي ادو وحبا هذا كيف يصير دافين وقبر بمك عيد الشيء وقادينا أنا على آخر أقاون مي عبد مركو صافولي استريت قل كل رجع ماش صار بلغة يا بعدين ليش جوين مي عبد استريت قبر وقادينا ومك عابي دلوين كي ريبل يا محي يا بلايو يا بلايو مي وصي هاي بحالك قبل لا وتقبلوت إلا عايا محاسبة بي إن جرادك العايا صوبي صوبته أنا هذا جرادك حتى صو صار كرا جرادك أريم تاسي مكوس عايا مكوس قلدي ولا ركرا لكن هذا عقدي يسوق فوق هي شخصية ديسا الأون أفلج هذا يسين دن أو يسين دارولا ده طبعا نك هبين كحجة وكل حلي أو حناقي لكن بعاش كلا أيضا على فلنغيد وأنا أريم ده مركي نعده كذب باوحي تهي والله ما دو دو اسكور سهران قرادك ولا عاي قرادك هذي لعايو صحمية إن قبر لوغي جواب عاي ذي ذا قبيل والبئيسين بولي هاي تاسو أصو الله ما دونا أرين تنكلا أقو غادين بفلنغي نيو نيكاس نتشيب اللي ذا وانا نيكاس نيو برون حرفا الله وقب صنع يا وحي وقلضي أنا هذي دين شيغي نيو نيكاسي دبادي كفرنا هنيا دبادي إنا غير إيدا هذا الكا نيكاسي فيديو يدي سيبا تيك توك وديالا أساقو أبتر سنايا غير كي سلد بالدقايو وقادين وحي ويهين شيغي غير كي وقور تيك توك كانان مريحان يا ما شرتين بيا هاي وليه مريحان إني هاي ما انشعلاي ما يعني كيانا لك حتى دقاها برون بوغيجي يا سكريو دقاها حتى برون بوغيجي أذينكو إنتا أوكرانا يا سعيد لمنين أو حد فلنقين يينا نجيب قاكسن بولا همونا لهاي نجيب وقادين waxa marka adinku doodiin ku jaban tahay saciido adoo la jiib gaadsan le waxa hadana ogaadeen ka sheekeynaysa arintaas waa qalad ninkaasi isinka oo caay ninkaas waa nin sharaf leh waa nin qiimo iyo sumcad Soomaali iyo daarood buu ku dhaxle waa isin anuu nin dal ugaas baanahay guri isin baan ka soo jeedaa isinka in la caayo in qofka la dilo baa ka igala fuud aniga ugaaskayga ninka caayo waxa weey waa isku dhimanaynaa dii sida darteed inaan isin kale la caayin garaad jaamacna waa isin daarood weeye isin Soomaaliyeed taas waa taas oo gaadsan waxa dhex geliyay gaadsan baad weydiinaysaan beela irir Soomaala oo ayagu isdhexgalay oo isfalanqeeyay garaadka iyaga maxaa u geeyay inaanu dhaano waa hadaanu daaroodna anaga waajib nagu ah mid labaad ee gabdhaha in la caayo inaad Rumi Cabdi baa bilaabay markii dambe la jiib la soo qabtay ee qolka saahid ayadoo la xanaananayo oo la haysto لا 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 waxa u sameeyay maxaa kugu kalifay waad ku qaldanay yumi abdi soo fuulay ogaadeen hadalka siya shan daqiiqo gabdhu ka xiray kana shan diis daqiiqo gabdhu ka xiray maygi waa laga dhigay labadoodii iska tagaa lagu yiri maygi halkaas ku xiray mar hadda gabdh gashayn ogaadeen gabdh soo caayay iyo ogaadeen dhulbaanta gabdh iska caayaya niyo ma jiraan akhlaaq xumadan villagan waa dhaqan cusub oo hadda ku soo biiray waa jicishin inay dhulbaantii ogaadeen gabdhaha iska caayaan inay gabdhaha dhulbaantii gabdhaha ogaadeen waa isku mid wiil yar oo dee asagii muran ku jira nasabadiisii iyo mid kale yar oo waalan oo soo cabsadna soo galay iyo dee waxay gabdhaha yiraahdaan labada gabdhood ee la caayay Nairobi wada joogan waa ilmaadeer marka arrinkaas aniga in hore looga socdo ila quman oo aan waxba laga dhaxraadin qasatan daaroodkiina kale oo billahi tawfiiq سيف درويش وك سلام يا جراد مال كلام ربعنا كحرو ورؤي بالسلام يا ونوي وحرم لنا يا فرنقض وحكة سو بلعبت هاي أنت جراد ك يو حالات ضد السيدة يا هذه هذا الكجراد ك سامين تبضنا يا مش سلك كهية وحلي له هدرت تا أنا كقول بهن تهان وحنا ناتي ميد بيش هبر قدروا دعوة oo waxa la yiraahdo beesha abgal ay soo weerartay oo ay dulan ku soo abaabulayso oo marka waxa la yiraahdo leh warnimanka ahna laga hadlo yaana la rarin in la raro oo saybiyaana iyo deemeeshaan deganayna laga raro ma doonayno halkaas aan rumaynaa inaan deganaano dhowr iyo labaatan sano la soo dhaafay baan halkaa deganayn in la raro anagu ma doonayno
ما دام جرات كو يهي اسن كي جود ابلها دارد ستو سو اها قدومي هي بقول يا صدني افرتي ان السن سلكا او دغاي امده سومااليه يا دولتمده مانتا لا هيستو ما دام او اها قدوميهودي waxa la anaga beeshaas aan ootimid markii garaadku arintii gudoomay ee uu yiri waxaan noo yimid nimankaas arinta garteedana waanu gelayna nimanka hadalkoodi saameyn muusan yeelan ee hadalkii garaadka saameyn yeeshay hadalkii garaadka nimankii uu la qumanaan waayay beeshii habar gidir dhalinyaradii deesimada anagu maanan arag dhalinyaradii TikTok joogtay iyo kuwii miidiyaha kale joogay xoogaa hadalkii way dhibsadeen sidii niman baqay oo kale oo wax leeyahay beel kale oo Soomaaliyeed uga dacwooday walaalahood abgaal oo kale isoo arkeen ay tanbay bilaabeen arintu halkaas ay martay marka maadaama oo arintu ay ahayd arin dhul bahante ama waxa la yiraahdo ee reer SSC qaatumo iyo habar gidir ama waxa la yiraahdo reer galmudug ugu dhaxaysa maadaama ay ahayd ma garanayo sabab keenay karta daaroodka kale inay ku milmaan oo ay waliba inay mood ka galaan bay ahayde waxa la yiraahdo ma garanayo deeb wax uga banaan ma garanayo hadii garaadku waa garaadka taageeraan bay ahayd yiraahdeen ha in ugu yaraan xitaa ay garaadka taageeraan bay ahayd waxa la yiraahdo deeb wax ku darsanayaan maadaama oo uu isinki guud ee beelaha daarood uu yahay oo garaad daarood yahay laakiin ma garanayo sabab keenay karta inay habar gidir garabka saaraan niman iyagu soo dacwooday oo walaalaha dacwo ka oo fiktama ma garan karo meeshii salka ku hayso aad iyo aad baan idin salaamayaa waxa la arintaa kale gabdhaha iyo waxaan horey looga socdo waxaan la falanqeyni waayahay horta dhamaantina aad baan idin salaamayaa waxa weeyaan waxaan hal mar hal oo garaad shaashadana ii garaaca daar socdaal soo dhow masuul shaashadada ku ishaara sida waayahay waa soo koobaya filgaangi iyo asxaabtina aad baan u salaamayaa iyo baan waxaan dul istaagayaa arrinkii maanta iyo arrinka muqdisho ka yimid iyo habar gidin ee soo gaaray ICC iyo daaroodka maaragtay halka maaragtay wax maaragtay falcelinta ka sameeyey ayadan gabdhaha la caayay waxba ku noqon mayno waxa si weyn isku jirtay hadda kan waxaan u leenahay umada waxa weeye gabdhacayga Allaah ka suuriyo wanaagga gabdhaha Allaah tuso hortaas macna kuma jirtay garaadka garta loo keenay iyo habar gidin inta marka ka gudbo warana garba inoo timid waxaan looga timid konfur bay inoo timid arintii halkan taalay muddada dheer dawladda iyo habar gidin ay isku caayirsanayeen ayaa waxa weeyaan habar gidir soo gudbisay madaxda qabeedka daaradba u soo gudbisay waliba garaadka u soo gudbiyeen waxaana yiraahay warniyaha uu arrinka noo eeg garaadkuna wuxuu yiri arrinka odageedina waan ahay garaad Soomaaliyeedna waan ahay dowladdana waxa weeyaan garaadkeedii baan arrinka haduu iina soo gaaray waxa weeyaan muslim haduu dab qabsado waxa lagu maslaxeeyaa maslaxad wanaagsan iyo arrin wanaagsan garaadku meel wanaagsan buu arrinkaa dhigay sababtu maxay tahay iyadoon daarood kale iyo hawiyo kale iyo cid kale iyo cidla garaadku uu duray iyadoon aysan jirinin sababta ogaadeen meel walba ilaa iyo facebook ay u qaylinayaan oo garaadka ay u caayayaan maxay tahay hadda najiibkan halkaa laga dhigay waa arrinkaan garan waaya najiibkan halkaa laga dhigay ogaadeen aanan ban u dirayn laakiinse najib qolka waxaa la saarnaa tooti oo 70 jira tooti waa 7 years old da cimri u aray ma u jiro waa nin ogaadeena waa kow qolal baa furnaa gaar oo garaadka lagu caayay oo dhulbaanta lagu caayay oo waxa weeye meel walba gacanta saa loo geliyey anagu marka waxaanu aragnaa hawiye ummad ka sokaysa gar iyo gardarra hadduu calaabta hawiye gelayo dad ka sokeeyaanu aragnaa ummad ka sokeysaanu aragnaa haddaba annagu taa aragnaa sababka ogaadeen maanta lama qarin karo oo lama oran karo waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay lukuma aysan lahayn iyaga horbooriyey habar gidir kale abgaal kale oo hadla iyo dowladda hadda arashay ninda ma jiro intaa madax dhaqameedku hadduu isweydaarsaday ogaadeen baa mur soo yiri afragaadii cayina halkaa la yimaadeen war ma ogaadeen baa lacay ma ogaadeen baa la maaga ma ogaadeen baa wax laga sheega miyaa lagu xadgudbay ma cid baa wax tiri sababka naloo caayay sakriya u cadday ogaadeen inuu caystana meel walbood koog tahay arrinka ee la dul istaagayo inaa dheer arrinka la dul istaagayo oo caawa la falanqaynayo oo daaru falanqaynayo oo aragtida gaarka a bixisay oo sumadda gaarka a bixisay oo dareenka gaarka na gelisay daaradoo dhan gelisay waa arrinka hawiye intuu soo dacwooday jawaabtuu garaadka siiyey meesha idinkaga banaanay maxay ahay
هذا جوابه واي هي نيو أرض وحال وحال ما لي لي وحال يدي هذي ملك دواعي يا ميدام دكان ماله أفكو هذو حمانو جيدو وأنا جوا كقرصوني هاي وحال أرجع وقادين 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 هذا نكمل دعوينها جرات كا ربي هذا الكائن وصف في عروض لقاح حتى وحوله دارات كلا واحد حق ليه ما قرنا يو ونيو يدي جيست هذا بقى كريو سكريو وانا قاعد هذا كيغاسي فيري يس يس كريو وانا قاعد هذا كيغاسي ان وغادين كريو كما كوبنا waxaa jira daarood kale oo yuga leftirkooda arinta ku dhex jira marka anagu hadaanu beesha ogaadeenahay ha hadaanu beesha ogaadeenahay een horta hadalkii adaab cadii oo waxa waxa tiri ee najiib ogaadeen u dilimaayo ee cida aad u taqaano baad arinka garaadka soo gaartay kala haajoonaysa قول كلو أغادينا أغراد كلو عايينا مجرو قول كلو لغو فلنقهينا مجرو لأنو حداي بات نحضب أو أي جرتو دينا دروان ليس عايي لما دروان ليس عايين عايدو دينا والاك لقاري لمن قد بحضحك لأوينو أضيالا أنها كلا دحقلني حدي أدو حكلا أجي أدو سيفل درويشو أدوكو أدو عايي أغادين إيا دمر كودبا أنيقا إنتا هديك داقات كوكو صوفولي بان أنكو سيوا ناكسن كولها اللي kan ina daro soo caytamay kaasu lamid yahay shalay adigu sida yani u walayd bu maanta u weelan yahay asaga wa sida caadiga ah weeyo haduu ba jiro ogaadeen soo falanqeyay laakiin anagu maana arag waxba naga ma gelin shaqada kuma lihin niyo garaadkiinu ixtiraam buu wa hadii wanaagu idin deeqayo weey garaadkiinu ixtiraam buu naga mudan yahay ogaadeen rag baa loo dilaa rag baa afkooda ku hadlo rag waa weyn buu leeyahay oo magarnaysa abeen duulayaal iyo abwaana ah een ayagina ma aragto tiyes wan ogaadeen oo maxamed suweero reey abdullah weey waanu ka dajinay daaqadii anaga la hadalnay daaqadii waanu ka dajinay bartaasuna qolka saahid magaranay saahibaanu keenay halkaas oo reeli gelin ku bixinay oo inta hadii ay in deeqaynin safal turu show de ogaadeen baad u socotaane allah idin soo waalo dhulbaanto arintan dhinac ka allah idin soo waalo hadii walaaki aan ku hadlayba oo idin deeq weey niyo meel baad u socotaan ilaahay idin soo waalo waaba intaaba ma ogaas horta arinkan maba dhextaalaba ogaadeen iyo wax maxaa reerka inuu waasay sakariyo walaal idin soo waalo maxaa ka hodaa nimcaana waxbaad ka dhex raadinaysa moogta asaga oo ku taar wax yar kan waxa ay ku taaranaysa ma hadalada qaradkan aanu idin diidanahay wana xagga wanaag oo baad raayikaad ogaadeen iyo dhulbaatama ba saagne daahir socdaal soo dhawow arinkan maxaa kala socotaa gartaan ay u soo dhiibteen garaa jaamac beesha habar gidir bal soo dhawow warbixintaas maxaad ka haysaa ogaas بسم الله ما شاء الله تبارك الله هرت الأمانتي نادم ما تنتهي وحنا فرحة يا هنا ذي اللي تشوفه دودي محسن إيو هدي له يكون رويا سعيد لمن إيو بورتوي الجدول من نحس كلنا بس كتير هرجع عن وضع صاحب هذا يعني تعالى ولا اللي مركع إيو سلامه ولا ذي اللي هذا تعال كيجة الله يدين أقوى ده بديت وحنا لا يهاي هرت أرنتن سدى نكن زكريا ماش أقول لقي تحسن دوري يا مركو إلى هذا قل لي حرد أي نور خير لكن كي مال في عمرو لح أيو لقي ولا ما ذي خيال وهدي خلاص لعي هدي الدول من لعي اسقبلني اسكقبصني هدي لي كورو يا مال لور لافه وأي رجلنيو هك هسي دكتيبة أنا أقول سلي هاي ماش هسي ما ذي خيال لكن بلا يا ربي هدي لي كورو إن بدي مد يقبو ولا ما ذي ذا حاجة شكل كذا لقص النور اللي يو أو أنا هك هسي نسي وضي اللي ما يا صقبته وحن رجع هين واسكر دري وحن دوايا هين واسكر دري نمشي وقريار وضيين نقطة هدري لما يورت نكي جراد جامع جراد علي وحكش شيء جيو جو إبن وشرين قلنا قفن جو شرين
قفكان جو جيرنا والد قبته اي ولا قبته وان لو هلا مر حد عمر كا زكريا ولا نغا وخي ني قبسناي بوريا قبدهني ابسولوتلي هو ان ما دخلك او غره لكن جراد جامع او جراد كومده سوال وحنا ان هويه هو عرض كا هويه انو جراديه الهي ما يلو جيسي سوماليد ويه حد لي كرو جراد سوماليد ويه جراد هرتي اي جراد دولبا hante iyo garaad dowlad kaliya ma waa garaadka umada Soomaaliyeed wax qabadkiisi iyo wuxuu ahaabaana ku wada qadarinayna qofkii gacantiisa gaartana waxaan leeyahay afka la ku qabay mas waa u duceynaa waxa Allah ku sahan waxaanu la garanmayna laakiin meel xun ba gacantu kaga dhacday taalkaas aan kaga gudbayna sikriyana sidii uu yiri madaxweynaha aan kaga haro garaadku waa garaadkeenii sharaf iyo amaan iyo wanaag buu mar walba naga mudanyahay ilaa aakhirada inta inta aan kaga gudbaya arintii kale to walaalkay weydiiyay baan u soo noqonayaa wiilkaygu oo ahayd arintan loo dhiibay garaadka waliyo horta waxa la yiri gar waxa ilaaha ka rida ninkan goob muxuu ahaa ninkan ninaan ogeyn dhacdadii dhibaad ee ilaahdii meesha ka timi aan ogeyn halka dhibto ka timi wax laga garanayo waxa la yiri marka horta waxaan jeclaan lahaa inaan update in siiyo markaas kadib garaadka anigu arintan ma maqlo idinka ii sharaxi doona laakiin garaadka arintan loo dirayo horta ayaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa iyo habargidir iyo waxa ay ka qaylinayso iyo abgaal iyo haddii la ku ruun duulaankiisa iyo dabdamiska horta inaan wax yar an isnu taago kadib aad qaadataan markaas markaas kadibaad daaqadaha iyo albaabada furi kartaan ood dad rag gar yaqaan hatiina aad ka garan kartaan meeshani waxay ahayd horta diin warrame ee 1907-kii dadkuna hadalka ma sugaan hadaanan ilmaada reeyo sharaxinna waxaan la fahansanin oo xilligan uu noolaabay soo bilaabatay 1907-kii gacanka markuu dhashay baa waxa la yiri waa in la sameeyaa wax la yiraahdo qaramaynta hantida ummadda taasaa kow la bilaabo oo gacankii bilaabay shan iyo labaatan nin baa bilaabay maxaa la doonayay in lasoo qarameeyo wixii talyaaniga dhulkii uu lahaa ceelashii warshadihii haddii lahay ku roon yahay beerihii iyo wixii lamida waxaa la yidhahdaa qarameynta hantida ummadda waxaa lala soo wareegay inaya warshadii muxuu ahaa korontada waxaa lala soo wareegay madbacaddii qaranka waxaa lala soo wareegay hoteeladii ay gaaladu lahayd waxaa lala soo wareegay dhulalkii waaweynaa ee ay degelayeen shabeelle ilaa juba iyo dhulka daadsanaa waxaa lala soo wareegay warshadii isnay biyaasa waxaa lala soo wax shineemooyinkoodii ayaa lala soo wareegay inta markii lala soo wareegay ee dowladda macal ceelashii shacabka u lahaa ee la soo wareegtay dowladda maamulayso baa haddana waxaa la yidhi Muqdisho ha loo qaybiyo laba waxa la yidhaahdaa soona militaro ama damanyaale iyo minijibaale minijibaale waa dhulka shacabka damanyaale ama militarona waa dhulka dowladda la yidhaahdaa arrintaas laba nin baa isku dhacday maxamed sheekh cusmaan maykal iyo ninkii la dhihi jiray salaad gabayre waa markaas wasaaradda howlaha guud jooga iyo guriyeynta sababtoo ah dhulkii inta qaybsho inta abgaalna wuxuu ka dhigay minijibaale dhinaci mursadana wuxuu ka dhigay dhulkii dowladda u fiirso warshada tarqaya sigaarka warshada birta warshada saliidda warshada baastada warshad kasta dhulka dhinaci mursada goofa mursada laga dhisay xeryihii ciidamada xaggaasaa laga dhisay haddii lay ku villa soomaaliya ka bilow guriga ummadda ku xiji ee otootada ku xiji cisbitaalkan digfeer ku xiji haddii lay ku reeyahay shamateerooyinka iyo xabaalihii wixii oo dhan ilaa iyo daynile military uc salaad iyo waxa isku dhacay maxamed sheekh cusmaan waa wixii u dhintay baa la oran karaa waa wixii u dhintay salaad anigu maalinta la toorayay baaristeedii uqsimay billaahi alcadiim ilaahay baan hortagayaa ninkii baarayay wallaahi billaahi tallaahi cismaan maye macalin generaalkaas birti ku baarayay fadhiyadoo dhar laysoo iibiyey isagoo isku dhacday gaabadkoo laab oo la dhacay niman la oran jiray arintaas daan ka sheekeeya caawa waagma tagaysaan halkaa uu u dhaafi maayo iyada intaa markaan ka gudbo horta dhulkan abgaal dhulkan marka dowladda qaadatay habar gidir dhul ma haysan 1909-kii watii ku habsatay murusadaa dhul ku habsan lahaa haddii dhul lagu habsanayo abgaal iyo habargidir maxay ugu habsadeen dhulka dowladda waxa weeye ciddii wax haysatay dan wax ku habsan mayso ilaahay baa runtii ugu jecelay sidii bay ugu habsadeen ha ku
habsadeenay damba keentay nin guri loo guri kuma habsadeen maxaa marka loo baahan yahay horta abgaal waxay habar gidir uu weeraray uga daba qayliyaan ilma adeerayaro waa khad oo madaxweynu waa cununka waa intaas uu ka gardaran yihiin habar gidir sababtoo ah dhulkan iyagu iskaba dhulkan haddii dowladdu ay adeegsanayso oo ay leedahay habar gidir laga qaadan maayo villa soomaaliyaan degnay muxuu dhulka dowladda iska leh annaguna dowladdan leedna guriga ummaddan degnay cisbitaaladiyaan degnay hoteeladiyaan degnay haddii leedankeedan magaranaysa iyo iskuulladiyaan degnay dhulkan dowladda iska leh dadkuna dowladdu leh ciidan ka aqbali mayso wax maan galna ma waa dhul dinguud dowladdu waa in ay u adeegsataa wixii loogu talagalay laakiin dowladdu dhulkan ma rabtaa inay dhisto dadka ugu adeegto su-aashaasaa meesha taagan dowladdu xasan sheekh hogaaminaya oo aan naqaano oo ururka daydayga u d d la yidhaahdo war ilmaadeerayaal dhul inta dhisto dabdamiskeeru dhisaynaa hilada yaa damaanad qaadaya warshada caniha aawe dhulkii galmudug loo bixiya aawe coroba aawe haddii ladinkeeda le meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo aawe dhulkii xiiray qaasin iyo aeroboorka intaraadka caruurtii iyo dumarka habargidir la dhaco laga eryaday ay iyagu dhisteen madaa loogu adeegay waa maya waxaa marka haddii dowladdu ay dhulka marka horeto dowladdu murusaday ka qaadatay iyagaa siiyey shacabkii horta dhulkan labaa u banaan dowladdu haddaa adeegsanayso in dowladda loo celiyo oo dowladdu ay dhistay ummadda wax ugu qabato waa qodob in dadku deganaadaanoo ilan dowladda wax ku qaban mayse dadka degana habargida inay sii deganaadaan waa qodob labaad abgaal iyo habargidir a kusoo ha abgaal waa ka gardaran yihiin habargidir waayo dhulkan maxaa ka gala iyaga meeshu ma kaaraana meeshu ma cabdulcasiisa meeshuma carayaala maxaa ka galay ma dhul bay iyagu dowlad siiyeen awal waayo dhulka waxay tahay sharciga wuxuu yahay dhulkani waa damanyaalay dowladdaa loo wareegtay dowladdu goofihii ay dadka kala wareegtay haddaysan isticmaalayn waa inay u celisaa dadkii ay ka qaaday waa qodob haddaysan adeegsanayn iyada ee ina gargadatama oo shaksiyaad loo iibsado waa qodob inay iyadu adeegsato oo dowladdu adeegsatana waa qodob laakiin inta muxuu ahaa intaan soo intaan dadkii ka kiciyo barakac muxuu ahaa dad aan guryo kala haysan baana anigu hadhowta iibsanaya madaxweynaya qaba arki jirna iyo wasiir dhulbooba u arki jirno isagu dhista laakiin anyaanyufkan aan aragnay ee mucjisada waxa weeye war adigu xaggeed ku aragtay dhul inta la boobo la iibsanaya xaggeed ku aragtay oo weliba heer mas-uuliyadeed ah heer mas-uuliyadoo madaxweyne gaarsiiya wax layaawe marka hadalka aan kusoo koobo habargidir abgaal habargidir ka gardaran horta maantaan aragna waa markii noogu horeysa ee aan aragno waana adduunyo iyo salkeeda habargidir abgaal habargidir waa ka gardaranya sababtoo dhulkaanna ma aysan siin dowlad dhulkan shuqul kuma laha deegaankoodii maaha dowladdii maaha dhulkan haddii uu dad bixiyo shalay murusadaa bixiyo abgaal wallaahi baanay hal goof iyo hal guri kulahayn dhulkan waa hodan waa holwadaag waa waaberi waa meesha la xamar jajab soomaali iyo murusada deganaan abgaal xaafadooda lama dego waa karan yaa dhex degan ii sheega cabdulcasiis yaa dhex degan lalama dega iyaga oo niman reer abtigaya ma rabay inaan ku gafo laakiin gartu waa abtigaya waa adeerkaa kusayn maysa iyo adaar dhalay habarkiisu waa ka daryihin dowladdii u soo marayaan waa ka gadaryihin dhulkaasna wax kuma laha iyagu shalana ma aysan bixin iyagana meel kama degana waa ka gardaryihin taasoo xagga iska dhig dowladdu damaan hadda fir qaraxa waxaa dhacday dabdamiska waa dhisaynaa saaxiibadan waxay yihahdeen waa idin dhisaynaa idinku dhulkeena habargidirtu waa dad iska badow ah waxay aaminsan tahay qoorqoora idinka dhiciyo ma qoorqoora ka dhicin kara meeshan haddii dowladdu la wareegeyso war wallaahi baanu qoorqoor ka dhicin ee xasankiiyaa fashilan tooshkiibaa wada haya meesha waxaa soo dul istaagay dayax waa loo wada jeedaa ummaddii baa u wada jeeda marka xasan ma boobi kara ma iibsan karo saasaa dib looga hakaday saasay dib uga hadlay xasaninka badan maaha laakiin arintan ma inta habargidir lagu dilo oo lagu dhaawaco oo dhiig ku qabto haddana sidii dhulkii erboorka intiisoo googoosan kara markaasuu iibsan karaa ma yeeli kariyo sidaasuu uga hakaday oo ilaahay yana ogya
marka garaadka arintiisana ebol balaariya waa ku daahay inaan idin sharaxaan doonayay arintaas intaas aan ku ogahay xasan saas oo uga hakaday abgaal habargidir waa ka gardaran yahay habargidir dan baa meesha dejisay waxa loo baahan yahayna waxa weeye war meesha ama dowladdu hal dhisto habargidir laga yeeli maayo danihi guudan deganahay ama haddii ha loo daayo wallaahi billaahi talaba intaba gogosta la iibinayni hantidii ummadda marka balgaraadka ii sharaxa waana mahadsantii sharaxaadaas waxaan doonayay inaad fahantaan dhulkan wuxuu ahaa mahadsanadiin su-aashan tan lagu weydiin karaa asiil ka yimid baan ahay asiil muqdisho ka yimid maya maasha allah daahir waa mahadsan tahay sida aad noogu micnaysay dhulkan meeshu ka yimid iyo orijinkiisa meeshu ahaa garaadka waxaa la sheegayaa inay u imaadeen odayaal beesha habargidira oo leh haddaanu beesha habargidir nahay duulaan baana lagu soo qaaday maxastayadii baa halkaas fadhida meeshiina in la barakiciyaa la rabaa dadkii siday cadna dee oo soomaaliya dhan ay wada og tahay inaan dan guud iyo dan dowladeed midna lagu qabanayn meeshaan la rabaa in la kaashigaraysto weyaan arrinkaasna dee soomaaliya oo dhan baa diiday dadka meeshaa deganna inay xaq u leeyihiin haddaanan dowladda loogu shaqaynayn inay ayagu deganaadaan horta sidaa ogtihiinba dowladda iyo dalka iyo dowladdaba dadkaa iska leh soomaalida waa inay intaa fahantaa dowladda iyo dalkaba dadkaa iska leh dadka ka muhiimsan dhulka dowladda dadka ka muhiimsan danta shacabka waa in la ilaaliyaa arrinkaas baa garaadku yidhi gartaasaana soo gaartay waana garaynaa hawshu halkaasay maraysay hadda dhulkaasna waa dhul dowladeed weeyaan wixii intaa ka dambeeya dowladdu waa inay ama dadka wax ugu qabataa ama ay dadka faraha uga qaadaa waa intaas weeyaan simblewaxaan rabilaa inaan kuu raaciyo waxaan jeclaan lahaa saciido walaal anigu fiiri anigu waxaan national theaterka hal guri wadiinu rabulcusa inuu sanakahay downtownkan ka imi horta waxaan idiin sheegaya magaaladan muqdishoed arkaysaan 18 hadda waa dhismayaasha dowladda iskale wallaahi billaahi tallaahi muqdisho 18 dowladda kale dadku ma oga laakiin dadkan la yidhahdo reer kar noo bixiya ee wadada ee wadnaha iyo wadada 30 kor ka xiga magaalada waa un degan yihiin lakin waxba kama oga laga bilaaba villa soomaali fir waxaa jira gool yiraha 60% la yihahdaa talyaaniga cabirtay iyagaa iskale xamar haddaan maanta yihahdo dad haddii maanta aan yihahdo oo basiibada ugu da'da weyn ii sheega iima sheegi karaa kuwa xamarka yimidaan ii sheegi karaan oo wallaahiya oo kuwa kor noo bixiya ee labada wadan ka sarreeya haddaan yihahdo xamar weyne waa obasiibo xamar weyne ugu horeysa xafad dhisanta iyo shingani iyo shimbis labada obasiibo ee ilaa iyo hadda obasiibada ah ee daarahooda aan la dumi karin obasiibo obasiibo waa dhul aan cabir ku dhicin oon baa wargeli karin waa dhulkaas laga soo bilaabo meeshaas xamar weyne laga soo bilaabo meesha uu cabirka uga bilowdo ilaa iyo villa soomaaliya haddana go haddana shabeelle iyo madbacaddii qaranka ilaa iyo liido ilaa iyo meesha la yiraahdo haddii la magaranaysay jubba ilaa iyo haddii la ku roon yahay aan haddana xagga kale ka kaxeeyo ilaa iyo boosada iyo isgaarsiinta guryaha ku jira 80% dowladda iskale 80% 18% afar iyo tobanka hadda ku dari maayo xeryaha ciidamada ku dari maayo wasaaradaha ku dari maayo iskuullada ku dari maayo hadii lay kure maogtahay warshada ku dari maayo waxaan leeyahay dhismayaasha guryaha ee la degan yahay xaafadda hodan dowladdu waxay leedahay ugu yaraan 50% isku celcelin bay 18 wada imanayaan xamarbir oo kale yaa iskale dowladda iskale waa consulis xerar ruush iyo iskale dowladda iskale gebigeedaba africa village yaa iskale gebiga dowladda iskale guryahaas ku yaalla marka si maxay leeyihin degmoy war dhiiglayo kalato hodan oo kaleto waxay ku leeyihiin guryo ay wasaarada loo kale leeyay anigay kasoo horjeeday gurigayga waxaa kasoo horjeeday reer saleebaangal wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare buu u shaqaynayay guriga ay degan yihiin cali saleebaangal iyo saynib saleebaangal iyo khadiijo saleebaangal oo isla kororay guriga ay degan yihiin waxa iskale hidaha iyo tacliinta sare iskale dadku ma oga xasan sheekhan iyo xataa ma oga goorray boobi lahayn waayo waa dadkaas ka reer baadiya ah yaa la weydiiya ibnu reer xaajidiiriyo kale iyo aniga oo kale iyo reer uunlay oo kale iyo dadka downtownka deganaa baa meelahaas oo kale ama dadka reer isku raran baa yaqaana iyo soonahan downtownka degan kaasa italiya iyo wixi kargon iyo ilaa koogaan dowladdaas kale
وقريه تريان ولا هاي اللي جابوا بيا اللي قاعد تي الدولة إيه قرمايس يدجسي وزارة وزارة بالوقت وزارة عاف ما أقسمها وزارة عاف ما تك دكتور مقعوين له وزير كا دو قريه هاي دقنها الدولة إسكالي إسماعيل أحمد إسماعيل بقول دقنها هي إسكالي تلس كا واحد إسكالي نب معها أسلوبته هذيل يكون رأي هاي كويان كيس يقول كلو له الدولة دولة ذا مركا واحد روا إنا إلهه ذات كو حق وما لها برج ذي مت هذي أي ترى هذي أي هذي الدولة وحقوق قبرنا يسوي ذلك ماشان رول كان واحد إسكاله ويل ك كي محيا ماشان اللي يلاذو لو يعدو إلى ماشان اللي يلاذو مقرنا يساي كل بيو أما هذي اللي كورنا يهي راس كمبوني ويل كتجينا رول كان إسكاله هو رول دولة ذي إنه لوجو أذى قال لوجو تلاقى لي هبر قدير لقى ما يعلن هدي إليه وكو هبسني وفرنا هنا وحبنا جمع جلين دنجود ولا يلا لقى ما يعلن هبر قدير كو رباحين تبضنا وو عايز تبضنا وو أد وقرع لكن دول دول ما دول ما ضدك لا ما دول ما هبر قدير شو مال أي دجنيد إنت لقى راعي الرصاص هذا عي با إسلامي أقومها هيسيو هدي نحن كنا دجال كعيدين يبلا كبابين مالو بكبابين arhurti iyo meshii joogta iyo dumarkii oo baafa fadhnay ay wada dhigeen oo digsigi iyo gool ordaya baa rasaas inta la dhaceen oo keeriyadeen inaadeer bay dib u dhisteen iyaga markaas ay googoosteen wasiiradii iyo wasiirku Hassan Sheikh wakalkii hore war ma aqbalay in marka la tiin hadal inta loogu yimaado meshii inta lagu baabiyo hadana ay iibsadaan ma aqbalay karno abgaalna waa dulmi cadda maanta galay abgaal war dulkan maxaa galiya iyaga ما وحنا مركو رايل هايين أو قفان إلى هايين. سو كوبي. نبي إلما ذر هلو أنت وين؟ عطك جرات كان الله ضارع عطك جرات كان هو منا دقيس. أبس إلما ذر هن الله ضارع. وإلما سنتين. قرتنا هالكاس. ورواية وربريش سجى إن يربان سعدال وحوي له اللي يرب ده كريو. ورد سعدال وأبو أنشود وو عاوا كلمة بان كقرايو وحوي لي من قولي له. قولكم ما يفسده الله يجل أرت الصعدال وأرنت قرأت بانين ير دول استاقية واحد تري ورصحاف فضيد قبتين مضاحة بلوين تهبر قدر وليبا شركة سبحان فيلا يوحا كسو قيب قليل شنرالو دوبط نبضونو وباسيو يو اسكو دوبان ورصحاف فضيد قبتين باتري ورصحاف فضيد كاس اي قبتين انقو رقو عن صناعي كسو قيب قليل وحا كم إذا جنرال يوسف انت عدي aan waxay codsadeen codsigoodu waxa uu ahaa in indheergaradka umada Soomaaliyeed ay soo dhexgalaan iyaga iyo Habargidir oo beesha Habargidir ay duulaan ku tahay dhul ay deganaayeen oo ah dhul dawladeed war saxaafadadkii noocaas ahaa bugaradkuna ka jawaabay oo waxa uu yiri ergadaas waanu aqbalay arintu waa inta daaseed wax kale lagu dardaraa inaad erba jirto marka hore ino wada kubuhu yiri waa aqbalay bas كنت هسفيد إرجداس أي ناس ودرسدين بيرش هسبر قدر وأنا أقبل لي كنت هسفيد كم نقدر نتبعش هبل كثير با ااا واكم با الجلسة وحوي بالوين تحمل باسوق بسي يجوا ولا لذو مطلوط كير قرية أول ولا الله يوحي هايستان ااا نهنتي دي دولة الصومالية أولا يدو كورية أنت سو وسارة دود أنت سو بحال كيو حمر كيا لا أنا جو حانو هايستان هل كامل كلية ماشي بنا لو هايستان ergada waa aqbalay xukunkeedana gadaal baan ka soo sheegaynaa insha Allah ta'ala inaan ajiibo ergadaasi waxa weeye beel weyn tahay habar gidir baa soo gudbisay iyaga walaaladood mudulood keer goonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dawladda Soomaaliyeed oo ilaayadu ku rooya intaas oo wasaaradood iyo intaas oo halkii xamar ku yaala anagu waxaanu haysanaa halka meel kaliya meeshii baan lagu haystaa intaas horta garaad ku yiri baba intaas garaad hadalkiisa reer dhageysta marka meesha abal gidirtiina waxay rabtaa marka wax dagaal galiimaa gala dagaalka wax dhageysta ma buunkii ba yaray garaadkan la saana iska fadhiicid u dacwoonaysa ma abal gidir ba waxaad qof garabtaa ugu sheekeynaysa muxuu qaban karaa xusaa idin karaa sagii ba saylame xusaa idin laa soo ninki
waye sidoo kale waxa ay dareen dareen soo urdaayo garta lagu maana ay tahay meeshan golo li weyn waaye caaw siyaasada nimana wayala meesha saaran waxa la fadhiinaya ay iyo wax meeshii ala ka qayb qaadan kirin ay ha noola imaalina simbolizad ha simbolizad si sharaf la u hadalnayo inaad aragno nina macay nina macadaabin laakiin nin weyn baanahay siyaasi baanahay wax badan baan ogaahay dalka iyo dadkan masuul ka nahay haddii beel dhan oo aan gudir la yiraado inay garad dhan waa u dacwooti inuu waxaas hadal saxmaha hadaladan hadal la isdul saaray oo la isku keeray bana uu aaminsanahay inay tahay sababtoo ah nin tiisi ba qaadila waa asagiiba duulaa lagu soo yahay oo raggii mas-uulka ka ahaa iska tageen caawa in la yiraahdo dad buu ma garanaysaa u dacwootay oo dad buu wax ka qaban karaa xamar buu arrimaha ka socda wax ka oran karaa deedal yaal suurtagal maah waa caqligu qorayo caqligu ogolaanayo kartidu ogolaanayso fikirku ogolaanayo waa in dadka la isku sheego laakiin maaha haddii garaad laga hadlay in qabiil laga hadlay maaha micno garaadku garaad harti weeye garaad daarood weeye laakiin arrintan arrin munaasabkiisa oo caqligiisa oo damiirkiisa maba aha daaroodiyan baysan u ahayn dhinaca kale marka laga eego qolo ka qoora waaweyn oo koonfurtii jooga oo caasimadaas fadhiya oo iyagii iska xiga inay la yidhaahdo reerkaasa soo dacwoodo oo ninkaasa u dacwooday ninka loo dacwoonayo kan dacwoonayo horta kee awood badan horta ma la isweydiiyey ninna waa nin dadalkiisa iyo deegaankiisa jooga ninna waa nin furun fadhiya marka caqligu ha shaqeeya in leeya waa la islaamhayaa ne ciise ugu xajiyaxalfadu xaflad habargiiri baed oo kenya waraalli hada horta kool baan ku maqnaayo hadalka raggii waay dhaafay socdaal isagoo hadlaya igu dambeysay kool baan ku maqnaa hadda sida loo sii joogaa bartay oo waagor qofu marka kool soo galo waa dhici jiray waa yahay horta odayaasha golaha saara waa salaamayaa marka koowaad arrintan anu garamaayo qof horta cayidaada raba ama waxaa la yidhi sara joogaaga arka looma istaago labada loo haddaad dhulka dhigto oo tiraado waa dhuumanayaa haddaad u istaagta ka warran qof sara joogaaga arka looma istaago soomaalida ka maamaaday qof inaadan markii hore cay u mususo qayay oo inuu isim aflagaadeeyo u soo kada loobsaday isagnin fadhigaaga arka looma sara joogsadadhe haa looma sara joogsado kaa ku xisaabtaan xisaabta horta haddii aanu de rag waaweynahayo suuraysanayno xisaabta ku darsan mayno waxaanu ka eegaynaa arrintan iyo intaan xoogaal ka ahay arrintan iyo intaan xoogaal ka ahay waxay tahay horta shir baa ka socday meesha la yidhahda bambaasa dhaqan soomaaliyeed oo hawiye leh oo daarood leh oo soomaali kana leh iyo xalfad halkaa ka jirtay baa waxaweye ismada dhaqanku ay joogeen arrintaasi golihii baa lagu soo qaada haddii golaha lagu soo qaadana arrintan la leeyahay miidiyuhu ka hadlay oo miidiyaha ka arkay loo dhigayo inuu miidiyaha ka arkay oo ka maqlay ma ahayn arrintu saa ma ahaa arrintu arrin caadiya oo waafiya oo odayaala oo dhaqan meel fadhiya ayaa isla soo qaaday arrintan warniyo xoolo dowladeed iyo xoolo dadeed waxay doontaa noqotay arrintaasaa murugsan oo taalla halkaa maadaama dhaqankii soomaaliyeed tihiin odayaashii soomaaliyeedna aad tihiin da inaad wax ka tidhaahdaan oo codkiina kaga hadashaan oo aragtidiina kaga hadashaan xaqba laydinku leeyahay ayay arrintu ahayd dhaqanka iyo odayaashuna intaa way is yidhaahdaan islaaxa iyo wanaagga waxaa looga hadlayana inaadeer ma laha islaaxa iyo wanaagga iyo nabadoonnimaduna ree hebel iyo hebel baa halkaa jooga iyo maxaa arrintaasi ka qusaysaa ma leh qofku hadduu nabadoon yahay oo waxaa weeye islaax ka shaqeeyo waa wixii loo igmaday loo doortay intaa markaa ka soo gudbo arrintu miidiyahay ku jirtay buu garaadku yidhi arrintan miidiyaha maalmahan la wadwaday iyadana
erga waa nooga timid arintayada ergadeedana waanu qaadanay waana ka wada hadlaynaa taa markaa intaa uga soo gudbo yaa u dacwooday midii uu ka arkay waxaas waa iska afsoomaali jaban weeye taa intaa markaa uga soo gudbo garajaabca garaad cali war soo noqonayaa war garajaabca garaad cali dadka intii aan isma lahayn ama dhaqan lahayn la hadli maayo waxna weydiin maayo una sheekayn maayo laakiin dadka inta muxtaribka ee dhaqanka wax ka taqaana islaaxa iyo nabadoonnimada wax ka fahamsan waxaa loo doortay og garajaabca garaad cali waa garaadkii dowladnimadan maanta dhisan boqol iyo shan iyo soddonkii oday ee dhidibada usoo taagaya turki joogay guddoomiyaha uu ahaa maadeeradii noqdaan aqoontiisa iyo kalsoonidiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo garaadnimadiisa soomaaliniyeed baa waxa weeye uu ku qaatay taasina waa qodob dhaqankii soomaaliyeed oo boqol iyo shan iyo soddon oday ka kooban baa yidhi garajaabca mana maqlaysa ahaa adaa guddoomiyaah shirgudoo kale iska leh dhaqanka ummadda soomaaliyeed oo dhan ninkii aan ku jirin dhaqankiisu ka mid ahayn ama nabadoonnadii soomaaliyeed ee xilligaa uu guddoomiyaha u ahaa horta miisaanku leeyahay macnaha iyo muxtaribka soomaali uu ku dhex leeyahay iyo sharafka uu soomaali ku dhex leeyahay baan taana ku caddaynayaa waa qodob qodobka aan raacinaya wuxuu yahay kan aflagaadada ahee dhallinyaradu ama ciddan ama ha noqdeen dhallinyaro hawiya ama ha noqdeen kuwa daarooda ama ha noqdeen cidda doona ha noqdeen dhulbahataaba laga helayaa meel kale baintaana ka raadin qofka horta dhaqan aflagaadaynaya ama caayaya dee isaga iyo garashadiisa iyo aragtidiisa iyo aqoon xumadiisa baan uga gudbayaa laakiin xogta guud ee sicidlabanan iyo odayaashan golaha saaran ee la wadaagayo waxay tahay arrintani ma ahayn arrin kuturikuteera caqliyad markaynu ku darro isticmaallo caqliyadda anoo dhallinyaro ah oo sayida meel intaa soo istaaga ma odhan karayaa madushaaba wuxuu iga soo dacweeyey iskariye ama muxsib cabditaajir iga soo dacweeyey markaynu caqliyan xataa u eegno ila waxa caqliga geli karaynu isu sheeginahay anigu afkayga ma tahay mase odhan karayaa waa maya afkayga maaha waanoo nin dhallinyaro halka idinla fadhiyaa idinla hadlaya taasina waa taasoo arrintani arrin ismoodsiisa iyo arrin tuhun leh iyo arrin kuturukuteera iyo arrin uu midiya ka maqlay midna maaha ee waa arrin xaqiiqaa oo xaajadeeda leh oo golaheeda leh oo dhaqankii golaha fadhiyey uu isla soo qaaday mid waxa weeye qodob kale ku soo xoojinayaayo inaada nin isiba oo dhaqan ah hebel baa igu yidhi dhaqankiisa ma tahay raganimose ma tahay nin dhaqana oo la yidhi war hawshaasa garajaamacow jirta hawsha iyadana dee maadaamatiin dhaqan soomaaliyeed odayaal soomaaliyeed nabadoon soomaaliyeed garajaamacow arrintaa oo inaad soo faragelisaa hebel iyo hebel baa ii yimid iyo hebel iyo hebel baa ii yimid af soomaali dhaqan maaha af soomaali rageedna maaha haddii beel iyo reer laga hadlana beel iyo reer wuu magacaaba erga habargidiraa iyo tibi buu yidhi ninka odhanaya garaadka benawasa waa kuwa caytamaya laakiin qof inaad xishood iyo allakacabsi iyo sharaf iyo wuxuun xeerinayaa isim inuusan been sheegayna oo been uusan ka sheegin dhaqan reereed oo waxa weeye mudullooda ama hiraaba ama habargidira inuusan ka been sheegayn ama ku been abuuranayn way caddahay iyaduna wax ku kalliifaya iyo interest ugu jiraa inuu ka been sheego dhaqanna inaadan ma jirto siyaasigaa ku quudhin ninka meega qaadanayaan waxa weeye xataa su quudhin marka anigu intaa xog aan ka hayo waa intaas inaadan qofkii caytamay laba arrimood baan rabaa inaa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 a fakir baan ka hadlaya kaliya waa soo koobayaa waa kusiinaynaa bahalka meyg ma rabna inaan ka dhigno horta laba arrimood baa jirta sidaad ogtihiin ayaamahan oo dhan labadii bilooda ugu dambeysay hawshan barakicinta beesha habargidir muqdisho in laga barakiciyo wax socotay ahay wayna u kala talagaleen dowladda federaalka soomaaliya markii taliyihii nisa maad salaad laga wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin fiqi laga wareejiyey waxa loo socdo
ما تذا يا شعب كبش هبر قدر إني هاي ويعد سياسيين بدن بعنا أرهن كاس كسي هرد دعي سين الدقي أرهن كاس وحي هاي هبر قدر إن مجال هذا لقى سفيه وحلاقو تلاقي له ويان تليه نسل مركي ماشي لقى قاضي وزير كأرمه جودها مركي ماشي لقى وريشي هذانا بركة عنتان إني كسرحته أرهن كاس مركا جلاتك وحي هبر قدر بيش وقول تمد oo wad ogtahay deegaradku asiga intii la saacana ayuu wax ka taaganta intuu dhex istaagay yiri galad dagaalka oo i door meesha laga saaray habar gidir mid la waxay ku cusataa umaleenaya garaad say biyano iyo dabdamiska iyo shiir karo inta imaatid habar gidir galad dagaalkana dhe aan galne habar gidir codsi ka yimid kaalay xaaladu waa nagu xuntay garaad galad dagaalkana dhe wax kale aanu aan ku macneyn karo iyo wax kale meeshaan yaala midna ma jirto marka habar gidir hadii intii la dhex istaagal dhaw habar gidir ee gala dagaalka ma gali karaan mar hadda habar gidir wax ku dhacay okay aan dhameeyay hadalka aan dhameeyay wax ku haray iyo waxay la joogaan habar gidir waxa taqaaneen markay xanaaqdo beebayaal iyo dhishikiyaal isoo daba dhigto oo meesha ay orodo oo baalkii wiilal feera qaqaawan habar gidir ukun kuma dahraadeysaan aragnay ukun tuureysa ukun iyo yaanyo sidii ka galbeedkii down xasan sheekh down ukunta kaliya urdeysa iyo yaanyada iyo mooska urdaya habar gidir hadda hadii layni imaado la dhah galad dagaalka maxad galaysan ma yaanyada dagaalka maxad dagaalka ku galaysan walaalaya arrinkan waa fugaatay marka aad iyo aad u fugaatay ukuntuna waa ogtahay hadda gurceel iyo baalkii iyo dhusama reeb iyo waaba ka qaali oo hadda hadii dhinacaas laga soo qaadi lahaa meeshaan waa ka qaali hawshan waa hawl socota weeyaan adigu maxaa la soo boodboodaysaa daahir diiriyow okay ibanay hadda ma habar gidir baad bay dhageysanaysaa daahir anigu ma nahaynaa runa ka soo dhigayna inaad aray ku qaado hadda daahir wuu hadlay hadal kale soo gaaray mood kale dii tiyashad ka xiratay waxa anaga aray mood galaniyo haye waxa anaga aray mood ku banaan war hadalka aan aray mood galniyo inaad hadal meesha kaga ma banaane laba daqiiqo hadlayaa sabab uu soo mood kaga mood galniyo dhageysanaysaa waxaan rabaa dadka markay sheekeynayaan ama xubiyankaas ka qaado daayiro qabso shaqada ii kaadi muxsin oo la dheeray ii kaadi fiiri iyo dadku markay hadlayaan sheekeyn waxa fiican wax loo jiga oo gadmi kara oo caqliyan iyo maskaxiyan dadku qaadan karaan oo ogolaan karaan in la isku sheego ninkan falastiiniga ah oo qaxootiga ah anigu garan mayo wax looga hadlo ama wax looga dacwoodo habar gidirna dadkii laga dacwoon jiray wey dadkii dacwoon jiray gemood shaqo marka qaada hadalkee mood habarta habarta xaalku ka daranayo mood saciido seeyay la ciyalkan oo inay mood gali anaa ma ay tani anaa si loo jigaar waan la yaay mood gali warninkan DNA buu baahan yahay ninkan DNA yaa yaa irinkan waa majarteen maayga naga dhaafadeen normeedna mood gali marka aan daa video aduuna arso soo dheen allaah ma dhaafay iyo daa video aduuna si caadi ah soo bismillaahi raxmaan raxiim horta tani waxa meegmeegiya naga dhaafay horta arinta in la falanqeeyo u baahan tahay arin adag baa meesha taala national issue weeyaan maya siciid oo da hadalkayga aan soo dhigtay daahir uu suginaa oo soo laabato bismillaahi raxmaan raxiim siciid oo muxsin ugu xigsaaxay oo maad waa qaanaysa madaxweyne horta yuu siciid oo arintan horta arrinta garaadka garaadku mambaas u jooga waa sax rag maqaawiir oo jilba culus habar gidir u wacay garaadku waa garaad saameyn ku leh baraha bulshada hadalkiisuna meel fog uu gaaro waana garaadkii gala dagaalka oo la yaqaano maantay 3,000 qof aa dhimatay dartiisba dagaalka loo galay waa nin saameyn la weeyey nimanka habar gidirna niman fiqishaniya ku jiray cayra way u wacaan deegaankana way degaan garaadkuna wuxuu ku yiri niyo arrintaas magac dowlad baana loo soo adeegsay nimanka habar gidir runtaanu sheegayna anagu ninka abgaal ee filada fadhiya magac qabiil umuusan adeegsan ee magaca dowlad buu ku weeraray maxaas birmageedo meel degan buuna rabaa inuu weeraro muuse suudi guriga uu degan yahay iskale habar waalan baa iskale ahayd way dhimata allah u naxariisto muuse suudi laftirkiisa guriga in laga barakiciyo wey marka waa inuu xasuusaha marka habar gidir xaq waxay u leeyihiin fiiri maxasteenaya birmageedada in la weeraro waa khalad bay dhaheen oo ku saxayeen dowlad baana soo weerartay garaad arintaa la soco way wargeliyeen waana caadi waa dad soomaaliyeed wey dowladdana waa la wada leeyahay dowladdu maahan dowlad ay qabiil leeyihiin soomaaliya o dhan baa isla leh madaxweynaha meesha joogana dee soomaaliya wa matalaa garaadkuna waa garaad
rubante garaadkii daarood tisweyn uu metali kara wixii khaldan uu ka hadli kara xaq uu leeyahay haber gidirna waxa ka arareysaa dagaalka cali garle xidiidna garle inay wabiga mar labaad isku shubaan maraban dadku hadda lacag bay yeesheen waa hore dadku way qaqaawnaayeen yani tan baa dagaal la gali jiray mugd hadda laakiin haber gidir ma rabnay dheen cali garle xidiid garle inay wabiga mar labaad nimankii aan usgalno mudulood na dhex galay dheen xaq bayna u leeyeen anigu waxaan aaminsanahay xasan sheekh inuu khaldan yahay shacabka meesha degan dowladda guriya iskale adigu dowladda haddaad baqabsatee madaxweynuhu hore xitaa kumuusan hadlin jirin shacabka anagu taar waal kantri waana inaanu ku mashquulno guryaha shacabka degan iyo maxasla barakicinaya waxa inaan ku mashquulno waaba khaladba etoobiyaankan dhulkeenna ku soo soo weeraray oo baddeenna muu ka hadla muxuu ka rabaa shacabka yariiska oo meesha guryaha yari dowladda iska degan oo masaakiinta maxsilo aan su-aal ku weydiiye war ma xasan shaqo inuu lisayo villa soomaaliyeed ogeed maalintii limarayo xasan calimarayjoodaryaashiiwaa arrin duulaan uu ku yahay madaxweynuhu iyo nacayb habeer gidir weye anuu saan u arko because laftirkooda hawiyo badan waxaa jira nimankan hiraaba oo muduloodka especially guryaha dowlad bay degan yahin laftirkooda marka nimanka habeer gidir xaq bay u leeyahin inay hadlaan xaq bay u leeyahin inay dhahaan bixi mayno maxaa yeelay muqdisho dadka degan kala bar guryo dowlad bayba degan yihiinba gurigooda ha ka soo bilaa madaalo gurigu degan yahay dowladda iskale habareex xamara iskale haddaa la ii soo qorayba habareex xamar cadcada iskale madaalaha oo guddoomiyaha banaadir gurigiisa habar cadaana oo iskale cadcadka marka haddii la rabo in habeer gidir guryaha laga raro muduloodka laga bilaabo haddii kale soo maahan waxyaale ka waaweyn baa soomaaliya u yaalla guryaha iyo shacabki aan lagu mashquulin nin walba meeshuu degan yahay loo dhaafo markaad isiin kartaan saciid laba nino markaad abdhayd yaro isiinaya isiin kartaan isiiya kuna socda inaad rabto waa idin salaamayaa wuxuu marna ma ogtahay waxaa looga hadlaa qabaa-ilada kalena waa la falanqaynayaa annaguna waxaana laleeyahay saa uma hadli karto marka maxaa qariban dee ma qabiil baa meesha u furateen inaad qabaalka la falanqeeyey tawalaale wax muqdisho hadda habalgudi iyo abgaali iyo balaayaad falanqaynaysaan aflaso kiiska taagan maaha dhulka laysku haysto hadda qolada kaloo dee naftigoodana waa in laga hadlaa oo dee been abuurka sheeganayso waxyaalahadaayridii waa galaynaa inaad ukaamesha horta nadaam inaadeer qofka meega haysta maahana qof kale yuusa ka soo bixin diina todoba bil buu xirnaa baa laygu yiri maxaa loo xiray ma weydiisan amiirka ni horta fiiriya anuu laba qodob banraan ka hadlo arrinta garaadka iyo arrinta buu xamar ka socoto labadaba inaan ka hadlaan rabaa horta garaadka soomaalida dee waa la yaqaanaayo dhowrkii sanaba waxbaa kacsan oo la xiiseeyaa ama siyaasi saameyn lagu noqonayaa shaqsigaas la xiiseynayo oo social mediaha iyo soomaalidu markuu hadlaba hadalkiisu uu very interest yahay oo maaragtay ay aada u danaynayaan ama wuxuu noqonayaa dhaqan horta garaad jaamac hadda sabankan aan ku jirno waa nin kaliya dhaqanka la xiiseeyo oo hadalkiisa marka social media uu hadlo soomaalidu ay aada u dhegaystaan ama wixii maaragtay falanqo badan ka dhalato beelaha soomaaliyeed oo dhaqan bay leeyihiin malaaqyo iyo islaana iyo ugaasi iyo garaada iyo waxa weye reer soomaaliya oo aan dhaqan lahayn ma jiro laakiin maalin walba ina hadlaan laakiin ninka hadalkiisa xamaasadiisu waa la dhihi karaa waa dhaqankii sabankaa la dhihi karaa sababta hadda arrinkan saameyntu u yeeshayna anigu hadda wax hanafa kuma arko dhaqan soomaaliyeed oo waxa weeyaan masiirka soomaaliyeed ka wada hadlaya baa arrintan lasoo dhex dhigay arrintiina wuu ka hadlayo wuxuu yidhi qoladaasa ergadooduna soo gaartay oo ka cabanaysa inay maaragtay la barakicinayo wax hadda big deal ah iyo wax hadda waxa weeyaan laga hadlo maba anigu wax inooma arkaba sababto waxa weye waa hadal dee ku habboonaa oo meesha uu kaga hadlay dhaqanka kale soomaaliyeed kamay hadlin laga yaaba inay u garteen ba isagu inuu ka hadlo isaguna wuu iftiimiyey nimanka habar gidir baa dacwadooduna soo gaartay waxayna ka dacwoonayaan nimanka abgaal waa wax caadiya marka wixii ay ka qabanayaan iyo dowladdu wixii ay uga garaabaysa iyo waa wax dhaqanka u yaalla iyo garaadka ka hadlay iyo dhaqanka soomaaliya daa markii laga soo gudbo arrinta muqdisho ni horta muxsan iyo hadda ninka la yiraahdo daahir socdaal iyo anigu waa fakar ka duwan baan qabaayo waxaan qabaa nimanka abgaal maanta waa right time boy xilligii waxaa weye magaalada muqdisho sida caadiga ah nimanka abgaal markii la yiraahdo hawiye nimankaa murusadaa soo raaca waa markii dhaho deegaan ama awnerka magaalada dadka raaxamarkaa abgaal
iyo nimanka murugsaday ee magaalada awnarkeeda ahaa ee kan habar gidir waa ku soo duldageen sida caadiga ah ku soo duldagay ay ku soo duldageen dhulalkii iyo goofafkii banaanaa iyo carradii maysan iibsan maalgashina maysan sameeyne dhulalkii dawladda ku habsadeen abgaal markaa waa iska hurdeen siyaasigood wax kale isaga mashquulsanaa waxa maalin dhaweyd nimanka abgaal gobolka baraandir inay keen ku beelaan ma habar gidir baa inuu kufsatay maxaa habar gidir uga calaadaysaan ruux maxaa ka muddo galid nikala siicid qolka makaaga tagnaa inaa xiyo ninkan aan ku ilaalinayo inaa yar ninkan digir baarix iyuu cunay abtiyaasha baad ugu dulcaaraysaan dadadu cay ma waxba la falaqaynaya wax caynaya walaal caytabayaa waxaanu hadda ma cayna masayga ayagaan badin walaga khaldan yahay dadkan ciilanka waa ciilisan yihiin inaad si gooni u ixtiraamayso qofiiri meesha anigu ahaa habargidir ku caayay hadda haddii hadalkaygu xanaf ka leeyahay waa la sheegi karaa hadda ninkaasi si toosu garaadka u caynayo oo bareer ah mana iina qaban aflagaa doonaya lakiin uma aflagaa doonaya anuu muqdisho iyo cidda iskale baan ka hadlayanaada nina abtigiis caaya ma jiro anuu magaalada muqdisho nimanka habargidir in nimanka abgaal iska leeyihiin murursada kusoo xigaan reexamarku ku xigaan intaasna habargidir waxa weeyaan magaalada lagu soo dhaweeyey dhulalkii aysan gadanin kuwii dowladda ay degeen intaasna waxa weye abgaal ay dulqaad muujinaya maalin dhaweed geyb baa waxaa soo dhagsaday wiil habargidir iyo wiil abgaala wuxuu yidhi gobolka baraandirgobolka a wiilkaa soo qaabtigaa cunaay sifaanbadel waa ogolahay maxay tahay meesha lagu uunsanayo igusa bedel adiga adigana markuu aniga igu soo bedela adaa rabtid horedhawa islaamiya dhammaantiinba muxsin abdi salaamullahwilka abtigo ahay iyo akhyaarta kale meesha saaranba dhammaantiin islaamullah maxaa daahir diin inaad dejisa maahayn aniga naftirkeega boos celis hadduu nin kaloo habarkiida ubax soo tuurtay ugu bedel meesha siyaasad baa laga hadlaya qofka markay hadduusan aflagaa doonin markay wax kaa raacaan waxaa la yidhahdaa qofka hebel hadalkiis waxba iga raacay anagu dad wax bartay oo maaragta wixii raba inay si diblomaasi uga hadlaan baa nahay nimanyahow magaalada muqdisho awnarkeedu dee nimankan abgaal buu ahaa murursaday iyo waxaa soo raacay raaxamarka nimanka almaarada habar gidir gobollada dhexe baanu isla degnaa halkaasa ka yimaada xilligii qabtii magaalada waxa weeye waa lagu soo dhaweeyey sida caadiga maalin dhaweyd hadda waxaan arkayay waxa wiil abgaalahayba waxay u diideenba inuu ku dheelo loogadii xamar ama gobolka baraandir waa diideen annagaa iskalebay dheh nimankaa marka abgaal mudday wax tirsanayeen mudday waxa weeyaan teeramkii hore oo xasan sheekh teeramkii sheekh shariif wuxoo dhan way ka hurdeen dowladnimo laakiin hadda xasan sheekh wuxuu ku shaqaynayaa fikirka reerkiisu ku shaqaynayaa reerkiisuna waxay soo jeediyeen magaaladiina iyagu leeyihiin caburi fara badan iyo cagajugleyn badanna lagu hayo xilliga uu sifayn lahaa oo dadka waxa weeyaan xarumaha dowladda degan uu ka banayn lahaa ama dowladdu dib ha u qaadato ama dad abgaal iyo dadkii wadanka de meesha laha muqdisho dib ha ugu abuuree arrinkaas bay isla gartay dhibankii abgaal way fariisteen wax dhaqanaho ka hadlaa ma jiraan arrintaasaa marka socota marka waxay u baahan yihiin wixii de in laysdultaago sida caadiga laysu dultaago haddii habargidir ay leedahay war magaalada annagu waanu soo degnay waa magaalada nadi waa 50-50 qaabkan isku difaacayno iyo qaabkaan magaalada uga muuqanayno waxa weeyaan annagay noo taallaa ee soomaaliya adunkuna markhaati ahaada waa meesheeda laakiin macno weyn ma samaynayso xasan sheekh baa wax barakicina xasan sheekh reerkiisu waa ku wada socdaanba nimankii abgaal waa soo jeeste dhaqankii baa hadlay muuse suudi wuxuu yidhi yahoy meesha aniga mirinaaya aan deganahay waaba dhulkaygiiba waa dhulkii waxa weye muqdisho soo kuna taalla muga muqdisho ku taalla waa dhulkaygii buu yidhi waa meeshan ku dhashay